dalka markaanu aragnay go-aanka wasaaraddu soo saartay riboorka tafaqeetiran ee halkan ay soo bandhigtay aada iyo aadba noo farxad geliyey aada iyo aadna wuu u war badan yahay oo warkiisoo dhani waa kaleer cid walba waa fahmaysaa waxaanu annagu aada ugu faraxnay go-aankaa wasaaraddu soo saartay waananu eegnay waananu abruuf garaynay marka waan ansixinay haddaan nahay boordka xafiiska imtixaanaadka qaranka waxaa imikana horyaalla warbixintii ay noo soo dhiibeen ama ayna hor dhigeen xafiiska imtixaanaadka qaranku warbixintan markaanu eegnay horta xafiiska imtixaanaadka qaranku sanadkan wuxuu sameeyey dadaal badan hadday noqoto bilowga imtixaanaadka qaadistiisii iyo diyaarintii imtixaanaadkaba imtixaanaadka doorkan waxaa loo qaaday si adag qishkii waa lala dagaalamay ardaygii iyo maskaxdiisa iyo qalinkiisa unbaa ishelay natiijadii ka soo baxdayna xafiiska imtixaanaadka qaranku dadaal badan buu ka muujiyey wuxuu soo saaray warbixin wax ku ool ah oo faahfaahsan xafiiska imtixaanaadka qaranku wuxuu soo saaray warbixintii wuxuu ka dhigay ay ku ammaanan yihiin gobol gobol buu ka dhigay gobol gobolkiibuu maando maando ka dhigay maando walba ardaydu gobolkaas hadday diin noqoto hadday carabi noqoto hadday xisaab noqoto gobolku maandadu ku liitay warbixinta xafiiska imtixaanaadku soo saaray way ku caddahay haddana gobolkii kumuu joogsan xafiiska imtixaanaadku ee iskuulkiibuu tegey iskuulkiibu wuxuu u qeybiyey maandadii ardaydu miyay aad bay ugu fiicnaayeen miyay ku fiicnaayeen miyay ku liiteen taasina waxay caawinaysaa iskuul leefal in iskuulka ardaydii maandadii tusaale ahaan juquraafigii ardayda dugsiga hebel hebel miyuu ku liitay miyuu ku fiicnaa mise uu ku hooseeyey taas oo ah barbilow laga duulayo iskuulkiina dan u ah dabagalkii dan u ah oo maamulihii kula xisaabtamayay macalinkii guddoonkii waxbarashada gobolkuna uu maamulkii dugsiga kula xisaabtamayo uu odhanayo maxay ku dhacday in maandadaas ay ardaydu ku liidatay gaar ahaan haddaanu nahay waaxda dugsiyada aasaasiga iyo dugsiyada sare ee dalka annaga si gaara bay noo khusaysaa warbixintan uga faa'iidaynaa waxaanan u isticmaali doonaa insha allahu inaan ku dabagalno maamulayaasha iyo guddoonka waxbarashada gobollada si doorka halkay taagnaayeen fasalladooda iyo dugsiyadoodu ay kor uga soo qaadaan marka xafiiska aad baan ugu mahadnaqaynaa waxaa kaloo aan aada ugu sii mahadnaqayaa howlwadeennada xafiiska oo hormood ka yahay guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka daawud axmed faarax iyo xasan qalinle oo ah laba nin oo mas-uuliyiin ah oo aada xili isaga saaray inay xafiiskan oo runtii ah xafiis xasaasiya oo dhibkiisa leh oo shakigiisa leh inay aada isaga xil saareen kuna guulaysteen saasaa haddaan nahay guddi ku ansixinay warbixintuna waa dhammaystirantahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu